kusoo dhawaada warbaahinta calansida Somali TV xogow waaweyn ayaan kula wadaagayaa caasimadda dalkaasi Yahuuda oo gubanayso kadib markii 20 gantaal ay soo tuurtay ururka Hamas isla markaasina lagu garaacay magaalada Xeebeedka iyo caasimadda Tel Aviv sidoo kale kala car iyo dab xoogan iyo qaraxyo ayaa halkaasii laga dareemayay warbaahinta Yahuuda ayaa afka furatay shacabka Yahuuda ayaa la yaaban awoodda cusub ay la soo baxday ururka Hamas جنرال سدحي توان إسرائيل أيا شيغي إن لباتن جنتال لغا سوري دي دنكا غسا كنا سيجي دي مغالوين كحيبتا إيا عاصمة دا تل أفيف وريها الجسير أيا حقيجي إن أفر قرح أو واوين أي جلجلين مغالة دا عاصمة دا تل أفيف كدب ويرر جنتال أهي أولا بيكسدي غوبا بدن أو كيا لبرتمها إسرائيل موقال لغا سو دوبي أيا موجين أيا دبكاكا أي حافت كترسن مغالة دا تل أفيف وحانا لأركيي بابورت دبدميسكاهي او هالكاسي او كلا عررايا يدو سيدو كلا غوب تلغو عركي غاديد بدن او غوبانايا يغاديد كدك دقاهي اي آمبلاس يدا سيدو كلا جنال لبي اتوان اسرائيل ايا حقيجي اي ان نظام كا ايرون دوم او فوليي اما او قبتي شنغنتال او هاليس اي كواسي او كوا جهنا برتمها عاصمت ددل كاسي يهود شنطة قنطال ايا وحا ليري سيدو كلا حيبت مغالة عاصمة داهي ايا كوة جهنائن حسا اهاتي النظام كي دفاع اسرائيل ايا قبتي شن اي طوان قنطال لي قدها عاصمة داهي كودعين داد بادن او ري اسرائيل ايا اسويدين ايا ساعدا كهر ملتريغ يهود ايا شيغي ان اي حماس قبت قبتهي اسلامر كاسين مالمها سو سعوداي سو افجاريان حسا اهاتي وحا اسويدين ايان awood cusub ay la soo baxday ciidamada yahuuda iyo madaxda ayaa la yaabay halka laga soo ridayo gantaaladani awooda badan isla markaasina gabi ahaanba caasimadii gubayay shacabka reer Israa'il ayaa isweydiinaya maalin kasta ciidamadeena ayaa halkaas lagu xasuuqaya hasa ahaatee marmarsiyada ugu weyn ee ciidanka oo ah in ay soo afjarayaan Hamas maxay soo afjarayaan wiilashayni ayaa halkaas ku dhamaanaya Hamasna sidaan ayay awood u leeyihiin in ay madaxtooyada iyo gudaha caasimada ay soo weeraraan af labadiis ayay yireen yahuuda iyo qof kasta oo taageersana awood cusub oo ay la soo baxeen ururka Hamas ilaahay ayaa garab siinaya dadkaasi la dulmay isla markaasina lagu duulay dhulkooda si kastaba ha ahaatee caasimadii yahuuda ma nabdoona لنا عكلا قوتادا القسم غربكا ملتريا دا دخاخ اسكا عابنتا اسلاميغا حماسا يا صوبر ديگاي موقال موجينا يا اسكرياد اسرائيل اه او محبوسا اه او لغو مغا عابي جري فاول اساي كاسي او قوتوين كا اي هوري او شاعيين ان اي ديلين دقاين تا اسرائيل كا جيستين مرين كا قسا هدابا موقال كيدي قبداسي او هد ليسا اي صوبر ديگين سلمر كاسينا وحاي شيغيسي قوتوين كا اي كاتر سنت كور انتانا دقاين تا لغو ديلين خميستي لصو دافي قوتا دا القسم ايا كرد واقضي ديل كسقالي توبان جيركاني محابيستا اهيت اي كسو جيدا ديگان كلغو مغا عابا مودين وحينا كعود سدين حكومة دا قميسيغا اسرائيل اني جوجيان دو قيمها قسا سببتو اه تاسي وحي قطر كتهي نولاش محابيستا امن كا اوحيران اررك حماس قوتا دا القسم ايا حليغا سي شاكتي ان اسكري اسرائيل اه او لقبتي او داوع دحدحاذي كسو غاري دقين تاسي تاسو موجين ايسا اني قدال كسو ساري دونان خرالو ارين تاسي كسابسان ايادو تحراعيا مدى اي مانتا دابعضي اررك القسم قوتا دا القسم ايا دور جر كدكتي ان دقين تمرين كغساء اي سبب دونتو لماشا اي داوع سو غارة محابيستو دا اسرائيل وحين هوري اشاعيين ان لحظن محبوس او اي قعان تكو هايين لغو ديلي ويرردا اي عيدمد اسرائيل كو هايان مارين كغسا سيكستوها اهاتي شعب كرري اسرائيل ايا مركاني كعيا ما داما محابيستي اي قعان تكو هايين حماس اي اسرائيل دو قين كو ديليان حد كهور اي اهد مركي بنام بحي حوغن اللغت ديجي مغالان عاصمة دي تل أفيف كدب داد كاسي او كعود سنة يا عيدمد inay joojiyaan duqeynta isla markaasina heshiis ay la galaan ama maxaabiis isdhaafsi hase ahaatee tanne shacabka reer Israa'il carawayn ayay ku sii abuuri doontaa gabadhaani askariyada ahayd ayaa muuqaalkeeda hadda la soo bandhigay maadaama horey ay u codsadeen Hamas in duqeynta laga daayo hadii kale duqeynta waxaa ku dhimanaya maxaabiista u xiran Hamas si kastaba ha ahaatee shacabka reer Israa'il hadda waxa ay ku kacsan yihiin xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa ayna ku dhawaaqayaan amaba horey u sheegeen inuu is casilo maadaama uu doonayo maxaabiista laga haysto oo qaarkood shacab ay ku jiraan inay duqeynta ayaga gacantooda ay ku dilayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xogow waaweyn ayaan kula wadaagayaa ururka al-qasam ayaa sheegay in ay gubeen
مركب يهودا اي ليهين اسلام مركاسينو كسوغنا بيها مرين كاقسا سيداو كلا دagaالا دي ايا سيحو سلاداي اي مرين كاقسا توبان قاديد كا دagaال كا اه اي تانجيه دا اي سيداو كلا قبين اي دي مادا كسوغن مرايكن كا عراق ايا وير حوغن لوغا استي اسلام مركاسينو قو توين كا هالكاسي كا دagaالا ما ايا وار بحين سو ساري لما شادا مرين كاقسا ايا اد اسي بادتاي اسلام مركاسينو وحي كسي دو دهي كو اي توان كون اي لابا بقل اي كسي دو دهي aan ku horreeyay guutada shahaadada al-qasam ee garabka military ee dhaqaaqiska caabinta ee Hamas ayaa sheegay in ay burburiyeen 12 kamid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada yahuuda oo halkaas dagaal xoogan ay ka wadeen guutooyinka ayaa warbixin kala duwan oo dhanka military-ga ah soo saaray waxa ayna ku sheegeen in ay duqeyntaasi ku burburiyeen markab ciidamada Israa'il ay leeyihiin oo ku sugnaa galbeedka magaalada Gaza waxa ayna la beegsadeen Al-Yasin 105 isla markaasina halkaasii ayay gabi ahaanba ku gubeen sida warbixinta ay ku sheegeen Al-Qasam Al-Qasam ayaa inta ku dartay in 5 taangi oo Israa'il ay ku bartilmaameedsadeen galbeedka magaalada Gaza madaafiicda Al-Yasin sidoo kalena halkaas ayay ku gubeen guutooyinka ayaa xaqiijiyay in ay madaafiicadu culus ku burburiyeen ciidamada gumeysiga ee gudaha u galay galbeedka Mariinka Qasa guutooyinka waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay ku jiraan isku hor imaadyo ba'an waxayna ku qarxiyeen dhammaan meelaha cadawga uu ka soo galay Mariinka Qasa Abu Ubayda oo ah afayeenka guudada Al-Qasam ayaa ku dhawaaqay arbacadii la soo dhaafay in ay gubeen in ka badan 180 sida uu warbixinta ku sheegay arintani ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada yahuuda ay xoojiyeen duqeymaha ay diyaaradaha iyo madaafiicda ku garaacayaan isbitaalka Al-Shifa iyo nawaaxigiisa magaalada Qasa geesta kala bayaan ay soo saareen Islaamka Iraq ayaa waxa ay sheegeen waxaan ku bilaabeynaa magaca Eebe naxariista guud iyo midka gaarba leh ciidamada mujaahidiinta Islaamka ee Iraq ku sugan ayaa diyaarad aan nooc dowliyaha lahayn ee droneska ay waxa ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Mareykanka ee ku leeyihiin deegaanadaasi ama deegaanka lagu magacaabo ee cagaaran dhulka Sham isla markaasina qasaare xoogan ayaan gaarsiinay ayay bayaanka ku sheegeen ma aha markii ugu horeysay ay ciidamada Iraq halkaasii weerar ku qaadaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan halkaasii dhowr mar hore ayay qasaare xoogan u geysadeen ciidamada Mareykanka maadaama Mareykanka uu hub iyo saanad ciidan oo ugu deeqay yahuuda oo xasuuq ba'an ka wada Mariinka Qasa duqeymaha yahuuda ayaa sii socda maalintii 39 duulaanka gardarada ee ka dhanka Mariinka Qasa waxaana ay sababtay dhimashada 11,187 qofood 8,000 waa haween iyo caruur sida warbixintii ugu dambeysay sheegayaan sidoo kale in ka badan 28,000 oo dhaawac ahi ayaa halkaasii ka soo gaartay dadka Falastiiniinta ahi madaxa guud ee ciidamada gumeysiga yahuuda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay wadaan qorshayaal howlgal ah ayna si xoogan ugu diyaar garoobeen inay ballaariyaan weerarada ay ka geysanayaan waqooyiga ee xuduudda Lubnaan madaxa ciidamada waxa uu carabka ku adkeeyay in uu ansixiyay qorshe difaac iyo weerar ee jiida waqooyiga waxa uuna faray in ay diyaar u yihiin dhammaan cutubyada ciidamada xoogga dalka maadaama Lubnaan saacadihii la soo dhaafay ay weerar xoogan la beegsadeen ciidamada yahuuda ee ku sugnaa xadka Lubnaan iyo yahuuda hay'adda bisha cas ee Falastiiniinta ayaa sheegtay inay cambaareynayso eedeymaha been abuurka ah ee ciidanka gumeysiga ee ku saabsan in rag hubaysan oo gantaalo wato ay ku sugan yihiin isbitaalka Qudus waxayna u arkaan inay tahay kicin cad oo lagu sii wado bartilmaameedyada isbitaalada isla markaasina waxa ay doonayaan in gabi ahaanba isbitaalada halkaasi ku yaala inay xasuuqaan aqalka cad ayaa sheegay in Israa'il ay xaq u leedahay inay beegsato hoggaanka Hamas balse ay tahay inay fiiro gaar ah u yeelato dhaawacyada soo gaara dadka rayidka ahi gaar ahaan isbitaalada waxay intaasi ku dareen in maamulka Mareykanka uu la shaqeynayo saaxiibadiisa gobolka oo qaarkood xiriir toos ah uu la leeyahay Hamas si loo sii daayo la haystayaasha yahuuda ahi wakiilka guud ee hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiin ayaa warbaahinta u sheegay in aysan jirin meel nabdoon oo ku taala Mariinka Qasa meel kasta dagaal xoogan iyo duqeymo ayaa ka socda ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Qadar iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimaha Qasa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in wasiir Hakan Fidan oo qadka telefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Qadar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Abdulrahman الثاني أي كودة هادلين حالة دقاسة سيدي لو ددجين لها حبا جوجين دق دق أه دقايستو أغوو هادادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتر دلك